wariyaha telefishinka Soomaali Cable ee magaalada Badhan ayaa waxa uu ku wargalay ganacsiga magaalada Badhan oo ay saameyn ku yeesheen abaaraha ka jira gobolka Sanaag. Wariyaheena Siciid Isxaal Finde ayaa warbixintan inoo soo diray Badhan. Waxaa saaka uu ku wargalay xaaladda ganacsiga ka jirta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana booqasho ku tagnay qaar ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee ganacsi ee magaalada. Waxaana warbixin naga siiyay xaaladda ganacsi ee magaalada Badhan. قار كميدا قنع استاتادا ومقالدا وحينا مقباهيها صومالي كيبل وقوه رمين إني ساميو ينكوية لطي حالدا أباريدي كتير تقوبالدا دالكا سيدو كالوحي عربكا كودو فتين إني حرير حوغان اللهايين دادكا رير قوراقا أه أي ساميسي أبارتو كديم مركا يسكاقا قورين قبي أهام بقار كميدا ديقالنا دا قبل كساناق أو أي كتير تو أبار لبالي حاستي أنا مقعي وفيسل عبدالهتي oo ka shaqeeya ahmed ibn fikirtiga ee bakhaarka dhawaaqo baran ee waxaanu gafnaa anagu badana salaad jeedaan tii qaabka uu xilliga munaasabka ah uu u sameynayo warbixinada ee si dhaqaalaha ay u korayo iyo saameynta ku leedahay abaaro marka bakhaarkii waa arko ku kooban yahay anagu gafnaa shoobinka qaybta maacuunka qaybta raashinka iyo qaybta nadiifiyaha baan gafnaa guryaha lagu nadiifsado bakhaarada ugu waaweyn magaalada Badhan ku yaala oo ku jira haddii ka soo noqdo mowduucena waa qaabka ay u kobcayo dhaqaalaha Badhan waa magaalo hadda dhaqaalaha uu aad sare u soo weeyay inkastoo ay ku yeelatay saameyn abaarahan simada ah ee ka dhacay dalka oo dhan magacaygu waa Maxamed Xasan Cali ku shaqeeya magaalada Badhan gaar ahaan xaafadda Goys waan waxay ugu furan yahay dukaan waxaan iibiyaa dharka kabaha shoobinka maasha allah ganacsigu iska fiican yahay oo maadaama dee inta badan soomaalida inta badan dee abaaro ayuu iska jiraanin sidoo kale laakiin maasha allah aad iyo aad baan u fiican yahay ganacsiga kasanti fi aad iyo aad ayaad umaadsan tahay booqashada aad noogu timi caruur gurbilo nagu soo booqatay deegga guryaha sida sariiraha fadhiyada rogaga agabka qurxinta guryaha oo dhan bay gadaa wana caruur aad muddo ka furnaad degmada Badhan igoo ka sanaa faraayo badan oo leedahay sida arigaabo burco boosaaso ganacsiga anagu aan galnaa waxa weeye waa ganacsiga qurxinta guryaha iyo agabkeeda waxaana oona wax loo baahan yahay sida qalabka xafiisyada aanu gadnaa waxaanu gadnaa fadhiyada oo dalka iyo kuwa dibadda ah waxaan gadnaa sariiraha nooc ugu dambeeyey hadda dalka laga isticmaalo waa wada agab wada quality leh dhul badan ayaa alaabta nooga soo degtaa waxaa noo soo degtaa waqooyi iyo bar lowada waa nooga timaadaa magacaygu waa Cabdikariin Jaamac Maxamed intaa kabacdi waxaan ka mid ahay shaqaalaha Caro Greenland arooda waxay gadaa alaabo kala duwan oo ka mid ah maacuunta, dharkii, alaabaha guriga, sariiraha, fadhiyada, alaabtu waxay ka timaadaa meelo kala duwan, waxay ka timaadaa dalka dibadiisa oo Dubai ka mid tahay, waxay ka soo degtaa dekedaha sida Boosaaso, Berbera, meelahaas oo dhan bay nooga timaadaa. Qiimaheedu waxa weeye qiimo iska normaal ah, macaamiil badan baa nagu xiran, macaamiisha aad ayaan soo dhaweynaa. Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Cismaan oo ku nool magaalada Badhan. Ahna mid ka mid ah ganacsiyaasha magaalada Badhan. Haddaan ka hadlo xoolaha ganacsiga, meheradan waxaan hayaa magaca oo la ismaan isku baahi. Alaabaha aan iibino waxaa ka mid ah alaabaha ugu qiimaha oo aad ku leebsado waa tufaaxa, timirta iyo caanaha iyo shoobnida. Horta ganacsiga Badhan alaabtu waxay noo timaadaa laba magaalo waa Boosaaso iyo Hargeysa. dadkuna si fiican ba horta ganacsigu socdaa badanaana ganacsigeedu aad ugu socdaa xilliga xagaaga oo hadda foodiga ku soo haya qaabkan uu qaabkan macaamiishana wallahi horta dhibaatooyin badan waa iska jiraan dhinaca ganacsiga alaabteeduna badanaa waxaan ku qiimeynaa dollar sababtaa kashka hoos buu si dhacaya marka uu kaco khalkul buu keenayaa dhinaca alaabtii iibsigeeda dollarkuna ku fudaynayaa sababtoo ah sahladii waxa ku shaqeeyaan dollar taas sawteen aan dollar alaabta ku iibiyo Siciid Isxaal Finde Soomaali Cable magaalada Badhan.